Soomaalidan dib badan asbaha ka sanow soo asbaha bisinkii Allah saaka meesha maxaa ka dhacay bilaash loo ma turnay walaa ina qiyaana qanjir waxa uu qaada yaa yaa kaal ma shawriba lagana macnaa oni samaa dib badan taa fadhiga soo qaxin suuqa ayaan wiidaa hey maxay turantii samaa jirto maxaa sabab meesha mujid miya bambar taalo bamma la yabsada marka war naftiina taa halka la gelinay ka sigta bambadan war ka sigta gaal u baxa aan abd al-ismaax ku dhacay caana taa dadku ku jicidi marka dad imaatay diyaad dadka qosol sido kale anaga mar walba dhimanayna hada misbiri bagidaha abd al-aziz iskii la taaban waxaan bambo ku dhiman deenta asiina aan marka sa dhimato Abd al-Aziz iskii laal waxa wad waa bambo nafta liigan bilis ahay iska dhigiya wili meesan qarxmeedan wara dacsuuga dacsada naftaana aan ugu taalo ku naftira gelinyo inaga si ka baasha oo qarxta ana abdaxsuuga abdaxsiis buliga saad gacan tan ku xiran waxa la yaabay maanta ayaan arkay saad mid dhaxdaalinta marka aanan madiikiri wa qaadanaya ee idinkana sabtin aadha wasiidayani Bom! Waradooli, saacadan waxa ay qaldan tahay markii na saxaro ah saacadtee oo qiliqaanay meeqawada. Waa saacadda dhimashada 2 daqiiqo iman. Ma saab dhalimo. Abd al-Aziz dadka dhan maxay carrayaan anay ay carrayaan sababne ma hayr waxaan wada saaca qatar oo bumbaa wada aan ka helay tuug dhe muhaara aan u celke magan allah war ii kaalmeeya waxa uu meesha igu ridi kartiin igu rida xataa ahaate kabihiina ay kaalmeeya war nolosha ka qoo dhalim afbal ma xusta oo dadku tusanay jiis meen koran ya allah ma lagu lahayn tuksi ugu cariri jiray ana bamba kula feeyna ayuu arkay kitab ayuu jabsaday bamba ha william sadale saadana qadana inta la qosinaa suuq ah tan saad ma huwa bamba yawat arag abdana hada inoo la sidii ka waran waa leh abd al-aziz wiilka abd al-aziz heeram la ina dhinta marta abd al-aziz lacagta ku waafi waa ku baraya dartii isku dilid waa oga dartii ina isku dilays ramlo ay dadka soo isku dilay mid ka waxaan xasan aaday tamaa waxaan xasan badan qirxaysi markad waxay tiri ismaalaha iska tara bilay way qaraxday abd al-aziz lacagtu waa ku caafiya hana dhimanin facebook wax no soo gali soo dhawaad waxaan abd al-aziz asxaabii ruuxaan tan ii xisaan tan mid kale ficilada jira isku xali hada ee soo gali ujeedinaa wani soo qirxis isbuucan marka like share in kan idaa ee commentiga magigalka ay soo maasiin marka saaxiibtiina jecelaa idinkana